wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa sheegaya in magaaladaasi ay gaareen askar badan oo ka tirsan kuwii ahlusunna oo ka yimid magaalada gurceel ee gobolka galgaduud iyaga oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. ciidamadan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayaan hogaamiyaha ahlusunna macalin maxamuud, kaasi oo lahaa amarka ciidamada ay kaga baxeen magaalada gurceel islamarkaana ay ku tageen dhuusamareeb, sida ay idaacadda kulmiyo u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo dhuusamareeb jooga. xubno ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada cusub ee ahlusunna ay ka wado dhuusamareeb uu la xidhiiro sidii amniga guud ee magaaladaasi iyo garoonka diyaaradaha ay dib ugula wareegi lahaayeen. magaalada dhuusamareeb ayaa amnigeeda waxaa toddobaadkii hore la wareegtay dowladda federaalk ah ee soomaaliya, waxaana ku sugan ciidamada la ysku dhafay oo ka amar qaata dowladda soomaaliya. siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa magaalada dhuusamareeb xilligan waxay ka wadaan waanwaan ay ku doonayaan in aanay dhicin isku dhac dhex mara ciidamada ahlusunna iyo kuwa la isku dhafay ee magaaladaasi ku sugan. in ka badan 2 million oo muslimiin ah ayaa maanta waxa ay taagan yihiin banka carafo si ay u gutaan mid ka mid ah waajibaadka xajka. cabdulaahi xuseen canshuur ayaa faahfaahinaya. gudashada xajka waa mid ka mid ah tiirarka islaamka, waana rukniga shanaad ee ugu dambeeya arkaanta islaamka. maanta oo ah maalinta 9aad ee bisha dilxij waa maalin dadka xujeyda ah ay sameynayaan rugniga ugu muhiimsan ee camaasha xajka. dhinaca kale, dadka muslimiinta ah ee jooga adduunka daafihiisa ayaa sooma si ay alla dembi dhaaf u weydiistaan. haddaba maanta oo ah maalinta carafo ama 9aalka bisha dilxij, maxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay kulansatay? waxaa inoo sharaxaya sheekh Salaad Cantoob Xasan. faa'iidooyinka ay kulansatay iyo muhiimadda ay islaamka u leedahayna waa wax aada u ballaaran. marka hore waa maalin la gudanayo tiirka ugu weyn ee xajka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay alxaju carafa. xajka mucdamkiisa iyo taagnaantiisa wuxuu ku taagan yahay in qofka muslimka uu maalinta 9aadka uu istaago meesha la yiraahdo carafaadka. marka waa maalin camalkii ugu weynaa ee xajka oo ka mida tiirarka islaamka, camalkiisii udub dhexaadka u ahaa waa maalin la gudanayo. sidoo kale dadka aan xujayda ahayn oo ilaahay subxaanahu watacaala uuna u qadarin maanta inay ku sugan yihiin xaramka ilaahay, ayagana waxaa loo sunneeyaa oo faa'iido iyo fursad looga dhigay maantoo kale inay soomaan. muslimiinta kuwooda aan joogin xajka waa ay soomayaan soon sunno ah, laakiin ajarkiisa uu badan yahay. dhanka kale, waxaanan maanta soomaynin dadka gudanaya camaasha xajka ee ku sugan beytka alle. maxaa diiday in xujaydu ay soomaan? sheekh cabdilxaye sheekh aadan ayaa weydiiyey su-aashan. dadku ay kusii talagalayeen yani 9aad ay maanta oo sabti ay tahay, marka soonka la sooman yahay maanta 9aadka ah wuxuu u dhigmaa ajirka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda in dembiga lagu dhaafaayo. marka waa fursad iyo munaasabad laga faa'iidaysanayo. kuwa xajka joogana ay ka faa'iidaysanayaan carafa taagan yihiin, kuwa aan xajka jooginna ay sooman yihiin oo ay dadkaas ducaysanaya, ayagana dhinacooda ay ducad uga furan tahay oo meel walba la joogo ilaahay la baryaayo. marka maanta waa maalin aada qiimo u leh oo yowma carafa ah oo ilaahay dad badan uu dembiga u dhaafaayo oo makfuradiisa iyo raxmadiisa waasaca ilaahay uu ku shubaayo dadkana loo baahan yahay marka inay gacmaha u hoorsadaan ilaahay oo maanta munaasabadaas iyo fursadaasi ay jirto inay ka faa'iidaystaan. waxa maalmaha loo fadliga loo siiyey ee 10-kan uga horeeya bisha carafo ee maanta 9aad aan ka joogno oo beri 10-kii aan gelayno oo ilaahay ugu dhaarinayay walfajri walayaalina cashir, waa ahamiyada ay 10-kan maalmood ay leeyihiin. berito ah maalinta koowaad ee ciidul adxa ama ciidda carafo, dadka xujeyda ah waxa ay sii wadan doonaan acmaashooda xajka, iyadoo ay u tahay maalin kale oo aada muhiim u ah. waxa ugu horeeyo la qabanaya marka waxa weeyaan berito, in qofku uu u dhaqaaqo salaada ciida iyadoo la marayo aadaabta diinta islaamka ay jidaysay, oo ay kow ka tahay haddiiba qofka dhibaato aysan ugu sugnayn meesha uu aaday inuu u lugeeyo oo wax gaadiida uusan u raacin, waa haddii ay suurtagal tahay wax dhibaata uusan la kulmayn. waddada uu ku baxay
inay noqoto wada dheer oo tallaabtana inuu yareeyo si ajirka uu u farabato, kolka uu soo laabanayana inuu wada kale ku soo laabto. Hawsha kaloo la qabanayana waxa weeyaan bacda salaad, in qofkii Ilaahay uu awood u siiyey inuu udxiyadii la yimaado oo gowrici uu sameeyo. 12 carafo waa maalinta ugu dambeysa oo ay xujeydu soo xiran doonaan shaqadooda gudashada xajka, iyadoo ay ugu dambeyn dadka qaar ay soo dhammaysan doonaan 13 bisha Dhulxij. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan dadka xajinaya sannadkan xaj dembi dhaaf leh. magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, iyadoo maalinta berri ah loo dabaaldegi doono maalinta ciidul adxa ama ciidda carafo, ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saxmad badan oo dadku ay ugu diyaar garoobayaan maalinta berri ee ciidda. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa tagay qaar ka mid a suuqyada. Warbixintan ayaanu nooga diyaariyey. iyadoo maalinta berri ay tahay maalinta ciidul adxa, ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada ciidda. Marka aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho, ayaa waxaad arkaysaa mashquul aad u tiro badan oo ku aadan dhanka ganacsiga, iyo shacabka magaalada Muqdisho u diyaar garoobaya farxadda ciidda. Maran maanta tagnay suuqa degmada Xamarweyne, ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladda suuqa iyo sida ay wax u socdaan, iyo u diyaar garoowa shacabka iyo ganacsatada munaasabadda ciidda. Qaar ka tirsan ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa ugu waramay sida ay wax u socdaan iyo u diyaar garoowa ciidda. Maasha Allah waaye, horta maasha Allah waaye. Inkasta oo ciidda carafo dadka waaweyn un tahay, laakiin haddana alxamdulillah waa iskaga laadanaa, waa iska gadgadanaa. Ilaa hadda weli dadka ma soo bilaaban, laakiin wixii badan hadda dadka waxay 8 saac wixii ka dambeeya imaanayaan. Marka alxamdulillah, hadda maasha Allah, wax wadooyin hadda ma xirna. Sawi wanaagsanaan rajaynayna shacabka. Waa u diyaar garoonay, sayid aan ugu diyaar garoonay, innaka waa noo jeedin. Waxa hadda aan ku jirnaa badeecada dadka aan ka gadi lahayn, dadkeennana aadaan ugu shaqaynaa, aadaan u jecelnahay. Soona dhawaadaan dhahayna inshaallah. Wallaahi ciiddan waa aad iyo aad dadka way ganacsanayaan. Magaalada xoogay way sufurantaa maanta, sida la dareemayo shaqadana si fiican u socotaa. Ciidii hore markii loo fiiriyo, ciiddan inta badan ciyaalka lama arkino, waa yaryihiin. Dadka waaweynaa wax gataan oo inta badan dhallinyarta iyo waayeelka inta badan dadkaasaa wax gataan. ciyaalka marka kuma badna, ciyaalka ciiddoodii waa lasoo dhaaf. Dhanka kale, qaar ka tirsan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo u soo adeeg doontay suuqa degmada Xamarweyne ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye. Horta suuq waxaa soo doontay degmada Tijingoorta Nabadda, gaar ahaan maanta waa ku faraxsanahay inay tahay maalinta bisha Ramadaan. Waxaan diyaar u ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wada ciidaysto farxad, bashbash, barwaaqo aan wada ciidaysto ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wada ciidaysto. Waxaa ka soo doontay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Wardigli. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. magacaygu waa Mukhtaar Xasan Cumar. Waxaan soo doontay dhar ciid. Waxaan ka soo doontay degmada Waaberi, xaafadda Kowda Maajo. Aad ugu faraxsanahay maadaama maanta ay tahay maalintii sagaalaad ee bisha carafo, oo berrin aynu ugu soo fool leedahay ciidi. Aadaan ugu faraxsanahay. Waan sii bilaabanayaa farxadda ciidda. Waan u hambalyeynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr. maamulka degmada Xamarweyne ayaa xabsiga dhigay rag burcad ah oo dhac ka geysanaya suuqa degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali. iyadoo maanta saxmad badan ay ka jirto suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, dad badanna suuqa u soo adeeg doonteen xilli biri ay tahay maalinta koowaad ee ciidal adxa, ayaa waxaa laga qabtay suuqaas dad burcad ah oo hubaysan. Raggan burcadka ahi la qabtay ayaa gaaraya dhowr qof, waxaana ay ku hubaysnaayeen qoryo iyo mindiyo, waxaana lagu xiray saldhigga booliska degmadaasi. Dhamme Maxamuud Cali, oo ah taliyaha suuqa Xamarweyne, ayaa sheegay in rag hubaysan ay ka soo qabteen gudaha suuqaas kuwa oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka suuqaas u soo adeeg doontay. Kuwa aan qoryaysidan iyo kuwa qoryaysitaaba waa jiraan oo dhibaato hoos ka wada, oon anagu ognahay. Baliiskan waa ka shaqeeyaan oo hadda meel walba waa joogaan. Waxyaalo badan aan ilaalinaa jira oo Ilaahayna nagu guuleeyey. Haa, kuwa badan oo saldhigga geynaa jira, 2-3 oo xalay kale ay shal galab dadka dhibaateynaya. Halkan aan taagan nahay 2 aan ku qabanay,
meesha ajabka midaan ku qabannay iskeeska kale midaan ku qabannay ma maqasho oo mid baa qoraysata inta kale waxay ahaayeen madiyaalay ujeeddaad arkaysaan ba dhexdan loo xiran baliiska dhexdaa u xiran annaga milishii biyana dhexdan loo xiran waan ka shaqa waa asaasi u taagan dhowr mar ayaa sidaan oo kale rag hubaysan oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka usoo adeeg doontay suuqaasi iyo kuwa ku hooran dhacas gacantay kusoo dhigeen ciidamada booliska degmada xamarweyne koonfur afrika haddii aan eegnana ajaanibay soomaali ka mid tahay ayaa lagu xirxiray dalka koonfur afrika waxaana soconaya boob loo geysanaya dukaamada soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada johannesburg wariyaheena sharmaaka nuur ayaa warkan inoo soo diray in ka badan 900 oo ruux ajaanibay soomaali ka mid tahay ayaa xabsiga loo dhaadhiciyay kadib markii uu shaaftay howlgal ballaaran oo ciidanka booliiska iyo kuwa law enforcement ay ka wadaan magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika howlgalkan loogu magacdaray sifeynta dadka sharci la-aanta iyo labaha sharci darada ayuu ku dhawaaqay isbuucii uu horeeyay maayarka maduqa magaalada johannesburg hemer mashaaba ayaa keenay inay safara saaraan booliiska dadka ajaanibta ahi taasoo keentay in ay booliiska la wareegaan dukaamankii ugu waaweynaa oo ajaanibta halkaasi ku lahaayeen ayna xabsigana u direen dad kor u dhaafaya 1000 ruux waxaa ilaa iminka albaabada u laaban dhammaan wixii ganacsi halkaasi ka socday oo ay soomaalida ugu badan tahay johannesburg ayaa ah hooyada ganacsi ee dalkan koonfur afrika iyadoo kambaniyada ugu waaweyn dalkan koonfur afrika xaruntoodu halkaasi taasoo keentay in lagu magacdaro xaruntii ganacsiga haddaba dadkii ciidanka xabsiga u dhaadhiciyeen ayaa waxaa ka mid a dad dhulasha dalka etoobiya sharmaaka nuur u k keeneen south africa xubno ka tirsan al-shabaab ayaa maanta waxay iska dhiibeen degmada af madow ee gobolka jubbada dhexe liibaan nuur xasan ayaa warkan faahfaahinaya muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay dagaalamayaasha ka tirsan al-shabaab ee iska soo dhiibaya gobollada jubbooyinka iyo gedo ee koonfurta soomaaliya laba nin oo horay uga tirsanaa jira dagaalamayaasha al-shabaab magacoodana lagu kala sheegay cabdicasiis maxamed maxamuud iyo geedi maxamed cali ayaa saakay isu soo dhiibay ciidamada ammaanka jubbaland ee ka howlgala degmada afmadow ee gobolka jubbada dhexe geedi iyo cabdicasiis ayaa la sheegay inay muddo ka tirsanaayeen dagaalamayaasha al-shabaab gaar ahaan kooxda ay al-shabaab ku magacaabaan jabhadda taliyaha ciidanka ammaanka ee ka howlgala degmada afmadow gaashaanla dhexe siyaada macalin bashiir oo la hadlay reediyo kulmiya ayaa sheegay in labada nin ee saakaysi soo dhiibtay aysan iska warqabin isagoo sheegay in mid ka mid ah uu ku soo wargeliyey inuu isi soo dhiibayo halka kan kalena oo iskiis u soo galay degmada nimanka waa isa soo dhiibeen iyagaa xorriyadoodaa ku yimid waa laba ninoo dhallinyaro ah hal xerena way ka wada yimaadeen laakiin ismayn ogeyno mid waliba go-aanka si gaara usoo qaatay labadoodii qorina way wataan midna qori bekema buu wataa midna qori ataay buu wataa midi wuxuu loo yimid 12 oo wax dhiban oo salaadii sida halka meelaad loo yimid marka sidaa wey mid baan xidhiidka ahayna midna wuu iska soo dhaqaajiyay toos wuu isaga soo kaana aaday oo wuu isku soo kaana hadlayo wuu noo yimid magaalada markuu soo galay baan akhbaarihiisa maqalay oo aan soo kaxayna xerada annaga maaragta keenay saldhigga midna xidhiid buu nala soo sameeyey oo waan ka wareegay taliyasiyaad ayaa sheegay in xilligan al-shabaab ay dhexdooda isku hayaan cadaadis sidoo kalena uu culays ka soo wajahayo dhanka howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda soomaaliya isagoo carabka ku adkeeyey inay soo dhoweynayaan haddii ay isi soo dhiibaan dhallinyarada ka barbar dagaalanta al-shabaab waxaan islenahay waa kolley qorixyada iyo markii adkaysan waa dhibka iyaga dhexdooda isku hayaan iyo howlgallada dowladdu ay wado labada arrimood markay isu kaashadeen waxay iska go-aansay inay dadkooda iskaga soo biraan dadkooda u yimaadaan mana waa soo dhoweynaynaa si fiican baana soo dhoweynaynaa oo dadkooda u yimid inay yihiin baan aaminsanaha iyaguna way faraxsan yihiin hadda intay noo yimaadeen kolley aad iyo aad bay faraxsan yihiin dee qoryahana awal qoryo marka lagula jiro qaabkuba duurka ugu maqnaabay ahayn waxyo diba iyaguna yimaadeen saan aaminsanahay marka sidaa wey dee waxaan uhaynaa inay ku soo dhawaadaan oo sidaa ragga walaalahooda yeelaan oo kale ay yeelaan oo iska yimaadaan dowladda mid walba meesha u dhawin ahay iska tago lagu soo dhaweeyo dadkiisa oo ka mid noqdo reerahoodii iyo ehelkiisi iyo ummaddii soomaaliya dib uga midoobaan noogu baadi lahay waxaanu ka yeelnaa sida ugu fiican baan usoo dhaweynaynaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa si alla sida iyagu xor ku yihiin baan u samaynaynaa haddii lahay kolley dowladdaana kala fashanaa dowladda jubbaland baa kolley go-aankooda iskale laakiin annaga sidaa gacanta koodna waan soo dhaweynaynaa waan wanaajinaynaa xaalkooda al-shabaab oo xilligani wajahaya duqayn iyo weeraro goosgoosa oo ay la beegsadaan ciidamada xoogga dalka iyo dowladaha soomaaliya ka taageera la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda sidoo kalena dhanka dowladda ay u baxsadaan dagaalamayaashooda ayaa ku dhiirada inay qaadaan weeraro iyo bartilmaameedyo ka dhan ah dowladda soomaaliya puntland haddaanu eegnana maamulka puntland ayaa hakiyey bixinta waraaqaha aqoonsiga ah ee la siiyo nabadoonada wariyaheena cumar maxamed soomane ayaa warkana inoo sii faahfaahinaya
maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la joojiyay gabi ahaanba bixinta waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada ee ay siin jiray odayaasha loo aqoonsan yahay nabadoonnada sharciga ah ee beelaha dega gudahaanba deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo nuqul ka mid ah heshiis idaacada kulmiye ayaa lagu ogeysiiyey xafiiska madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo dhammaanba gudoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland. وحانا لغو أمري إن لحكيي وراقاها أقونسي كان نبادون نمادا إلا أمر دنبي أو مدحتويد بنتلان لغسوكيو. قرالكا إيا لغو شاقي إن وزارد دا أي دميستيري سوحب راعا وراقاها أقونسي كان نبادون نمادا كدبنا أي ديب أو فسيحي دون تو بحين تا أقونسي كان نبادون نمادا بنتلان. طلبادنا إيا كسو بيك ميسا يدو مالمي يقود دنبي يد ديگانا دا بنتلان أي كسوحدين أولولو أي قيب كمي دا نبادون دا sidii ay isuu diiwaan gelin lahaayeen oo ay doonayaan inay kaga mid noqdaan nabadoonada hore u jiray Puntland oo xilligan u diiwaan gashan madaxtooyada magaalada Garoowe. Shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uga socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maanta shirka waxa uu galay wajigiisa labaad waxayna ku dhawaaqeen in ay sameeyeen iscafis guud. Siyaasiyiinta dhaqanka iyo aqoonyahanada shirka ka qayb galaysa ayaa sheegay in maalinta carafe ee la jooga awgeed isla markaana ay ku shirsan yihiin halkaas ay ku dhawaaqeen in ay iswada cafiyeen. Talaabadan ay maanta qaadeen iyo waxa u harsan waxaa idaacadda kulmiye weydiisay Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoonyahanada shirkaasi ka qayb galaya. Shirka Hobyo marxalad badan soo maray, abaabulkiisu waa socday sanad iyo bilo. Ilaahay mahadiis waa la yimid, Hobyo la yimid 15-kii bisha uu furmay bisha 7-aad. Intaas waa maalinba meel buu soo harsanayay wajigiisii labaad, haddana wuxuu furmay isbuucii la soo dhaafay. Ilaahay mahadiis maanta oo maalin bisha carafo ay tahay 9 la taagan yahay badka carafo islaamku soomi yahay. Beelihii halkaas ugu yimid iyagoo sooman ayay iscafiyeen oo gacmaha iskorsadeen. Cafis guud baa ka dhacay, midna baa ka dhacday. Halkaas buu marayaa maanta. Maxaa ay tahay shirka weli wuu soconayaa maantana waxaad leedihiin iscafis baa lagu dhawaaqay, marka ma weli qodobo kale iyo waxyaabo kale laga hadlay inay harsan shirka uu dhammi yahay. Cafisku maantau dhammaaday oo hirgalay beli iscafiyeen. Waxaa ku xigaa dacdalihiid, waxaa la qaban doonaa xeerkii beeshu ku dhaqmaysay oo intaas sanadii barka laga soo shaqaynayay baa la akhri doonaa, hirgada loo akhri doonaa ka qaybgalayaasha shirka. Xeerkaas baa la akhri doonaa 2-3 maalmood, wixii waxyaaba lagu daro iyo waxii laga dhimo. Kadib la akhrinayaa waa heli doonaa 55 xubnood oo erga ah, ninka la yidhaahdo oo guurti ah lasu keeno. Codkaas aad maqlaysaan waa Xirsi Iimaan oo ka mid ah wakiilada ka qaybgalaya shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uga socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Halka warka dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmi. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa aqbashay xabad joojin ay maalmaha ciidda u soo jeedisay qaramada midoobay. Dowladda Liibiya ayaa muddo bilooyin ah dagaal ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo ruux kula jirta ciidamada qaranka Liibiya lagu magacaabay uu hogaamiyo Jeneraal Khalifa Haftar. Ciidamada Jeneraal Haftar ee LNA loo soo gaabiyo ayaana weli wax jawaab ah ka bixin dalabka qaramada midoobay ee ku aadan xabad joojinta. Dagaalka u dhexeeya dowladda ee qaramada midoobay taageerta ee dalka Liibiya iyo ciidamada daacadda u ah Khalifa Haftar ayaa bilowday bishii Abriil, markaas oo ciidamada Jeneraal Haftar ay soo weerareen magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Colaadda dalka Liibiya ayaa bilaabatay sanadkii 2011 markaas oo xilka laga tuuray hogaamiyihii hore ee dalkaasi Mucammar al-Qadhaafi. Dagaalka ka soconaya duleedka magaalada caasimadda ah ee Tripoli ayaa waxaa ku dhintay 100,000 ruux oo isku jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah, sida laga soo xigtay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka. Burhaan farxiin ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay toogasho ku dileen ilaa 4 ruux oo Falastiiniina, kuwaasoo ku sugnaa meel u dhow xadka marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo war saxaafadeed ay soo saareen militariga Israa'iil, 4 ruux ee la toogtay ayaa ku hubaysnaad qoryaha darandorriga u dhaca
iyo hub kale kuwaas oo ay sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa militariga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay kadib markii mid ka mid a raggaasi weerarka soo qaaday uu ka soo gudbay xudka Israa'iil sida la yidhi, waxaana sidoo kale war saxaafeedka lagu sheegay in afarta ruuxo goobtaasi lagu dilay. Israa'iil ma sheegin wax khasaare ah oo ciidamadooda soo gaaray, iyadoona dhanka kale uusan jirin weli wax wara oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Gaza ama kooxaha hubaysan ee halkaasi ku sugan.